oo aan caawa casharka u hadli doonaa hadduu ilaah radin insha allah. Annagoo soo bilaabayna xiisadda medical laboratory science casharkii casharadii u horreeyay qayb ka mid ah baa insha allah hadduu ilaahay ka hadli doonaa. Waxaan ugu horumarinayaa insha allah hadduu ilaahay radin inaan ka hadlo roolka uu adeega shaybaarku uu ku leeyahay markii loo eego baaritaanada ama adeega shaybaar role of medical laboratory service, adeega shaybaarka uu bixiyo yoolka ama hadafka uu ku leeyahay. The medical laboratory service play essential role in medical laboratory service, adeega shaybaarka waxa uu door muhiima ka qaataa markii loo eego treating patients and monitoring their response, in la daaweeyo dadka dhibanaha ah ee xanuunsan, and monitoring their response sidoo kale tane waxa la yidhaahdo lala socdo jawaab celinta dawadooda ama daaweyntooda, monitoring the development and spread of infectious dangerous pathogenes disease causing organism, si la mid ah in la socod lagula sameeyo lana horumariyo waxa la yidhaahdo faafitaanka waxyaabaha xanuunka ah iyo kuwa khatarta ah ee xanuun keenayaasha ah, deciding effective control measures against the major prevalent diseases, sidoo kaleeto in go-aan laga qaato effective control measures sidii loo maareyn lahaa, loo xadin lahaa, loo maareyn lahaa oo xadidaad loogu samayn lahaa waxyaabaha khatarta ah ee faafa, xanuunada khatarta ah ee faafitaanka sameynaya ama baahsan sida waxa la yidhaahdo kahortag loogu samayn lahaa oo loo maareyn lahaa sidii go-aan looga qaadan lahaa, deciding health priorities and allocating resources, sidoo kale in la go-aamiyo health priorities prioritiga dadka mudnaanta koowaad iskale caafimaadka markii loo eego mudnaanta koowaad cidda iskaleh, iyo waxyaabaha la xiriira xiriir kale leh waxa la yidhaahdo resourceska mataqaana wax incomeka waxyaabaha xiriir kale leh. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa waxa weeye beri ka maalin waxaa imaan ka dha waxyaaba badan qof walbana oo maadadan dhiganaya oo shaybaarista ah ama cilmi ahaan u qaadanaya waxyaaba badan baa hor imaan kara su-aalahan hor imaan kara. Su-aalahaasna waxa la yidhaahdo qofku inuu cilmi u leeyahay waa laga maarmaan, marka doorka uu ku leeyahay adeega shaybaarku baan caawa ka hadlaynaa hadduu ilaah yidhaahdo. Doorka uu ku leeyahay adeegista shaybaarku wuxuu ka ciyaaraa waxa la yidhaahdo door muhiim ah markii loo eego treatment patients, in la daaweeyo waxa la yidhaahdo dadkii xanuunsanaa dhibanahiin la daaweeyo, sidoo kale aan monitoring si lamida waxa la yidhaahdo lala socdo their response jawaab celinta ama falcelinta kasoo baxaysa to treatment daaweynta la siiyey qofba daawadii waxa la yidhaahdo xaaladiisu ku adkaanaysaa qofba daawadii ku fiicnaanaya la socod in la sameeyo, monitoring the development and spread of infectious, in lala socdo sidoo kaleeto horumarinta ama kobaca iyo waxa la yidhaahdo spread of infectious iyo faafitaanka waxa la yidhaahdo xanuunada iyo dangerous and dangerous pathogenes iyo kuwa khatarta ah ee xanuun keenayaasha ah. Dangerous pathogeneska habeenka dhowaata casharka ugu dambeeya waxaan ka hadalnay bath iyo gene. Bath waa disease, gene waa samaysan, waa kuwa xanuunada keena disease causing organism nooleyaasha xanuun sababayaasha ah, deciding effective control measures in go-aan laga qaato waxa la yidhaahdo sidii loo maareyn lahaa waxyaabaha dariiqada lagu maareyn lahaa waxyaabaha kasoo horjeeda against major prevalent diseases, kuwa waxa la yidhaahdo xanuunada baahsan sidii maareyn loogu sameyn lahaa in go-aan laga qaato, deciding on health priorities and allocating resources, in go-aan laga qaato waxa la yidhaahdo oo la go-aamiyo health priorities, health priority waxa la yidhaahdaa sida mudnaanta koowaad loo kala leeyahay dhanka waxa la yidhaahdo fiido caafimaadka iyo waxyaabaha xiriir kale leh waxa la yidhaahdo khayraadka resourceska incomeka waxyaabaha xiriir kale leh ama la xiriira. Marka qaybtaas waxay ka hadlaysaa waxa la yidhaahdo adeega caafimaad ee shaybaarka doorka uu ka ciyaaro
in waxa la yiraahdo la socdo qofkii xanuunkiisi waxa la yiraahdo daweyntiisi iyo daweyntii jawaab celinteedii in la la socdo kor u qaadidii qofka isbeddelkiisi iyo xanuunada faafa iyo kuwa xanuunkeenayaasha ah in go'aan laga qaato sida loo maareyn lahaa xanuunada baahsan iyo sidoo kale in priority-ga koowaad la siiyo mudnaanta koowaad la siiyo sida loo kala mudan yahay iyo khayraadka waxyaabaha xiriirka la leh waxa la yidhaahdo saan uga helnan qayb ka mid a without reliable laboratory service without reliable haduusan jirin aan la helayn reliable laboratory service adeeg caafimaad oo aan lagu kalsoonin haddaan la helin maxaa dhici lahaa mar haddii adeeg caafimaad oo aan lagu kalsoonin aan la helayn the source of a disease might not be identified correctly the source of a disease xanuunka meelaha ilaha uu ka imaanayo might not be identified correctly si wanaagsan looma go'aamiyin looma ogaadin looma soo saarin patients are less likely to receive the best treat possible care dadka xanuunsan leh maysan heli lahayn likely to receive inay helaan the best possible care daryeelka ugu wanaagsanaa maysan heli lahayn resistance to essential drugs may develop and continue to spread resistance in la qabsi ay la samayso to essential drugs dawooyinkii muhiimka ahaa baa waxaa la qabsi la samayn lahaa noolayaasha xanuunada may develop baa soo bixi lahaa and continue to spread waxaana sii faafi lahayd oo sii socon lahaa waxa la yidhaahdo xanuunadiina sii faafa qodobkaas waa dul istaagaya qodobkaas sababta u dul istaagaya waxa weeye marxalada iyo xaaladda haddana haysato weeye epidemic diseases xanuunada waxa la yidhaahdo baahsan waxa la yidhaahdo epidemic ah epidemic diseases xanuunada waxa la yidhaha wide spreadka ah ee safmarka ah waxa la yidhaahdo wide spread waxa xanuunada baahsan ee faafsan ee waxa la yidhaahdo cid walba maraya may not be identified lama aqoonsadin aqoonsi laguma sameeyin on time waqtigooda laguma aqoonsadeen and with confidence iyo si ay ku jira waxa la yidhaahdo confidence oo ay ku jira waxa la yidhahdo qofkii inuu kalsooni ku jido looma ogaadin haddaana la haysan adeeg shaybaar oo aan lagu kalsoonayn qodobkan caawa casharka waxaan ugu soo qaadanay waxa weeye qof walba oo xiriir la leh lab iyo qayb caafimaad wuxuu ogaanayaa khasaarada iyo faa'iidada uu kala leeyahay qofka shaybaaristaha qalinkiisa wuxuu ku qorayo waxa ka soo baxay qodobkan markaan leeyahay muhiim waxaa ah arday walba iyo qof walba oo maadadan baranaya inuu u barto siduu naftiisa iyo dadka walaalihiisa ugu anfici lahaa laakse hadday kaa gasho waxa la yidhaahdo oo keli ah waxaan dhaqaale ka samee faa'iido adduuniya aakhira waa khasaarisa sababta aan saa kugu leeyahayna waxa weeye muhiimadda ugu weyn waxa weeye in naf la badbaadiyo ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramaya wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo dadku ibni aadamku markii laga warramayo qofkii naf badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyey waxa adduunyada naf joogta oo dhan dadka dunida jooga dhan asagoo badbaadiyey buu la mid yahay oo nooleeyey qofkii naf nooleeya qof nooleeyey man axyaan qofkii hal naf nooleeya wuxuu la mid yahay qof nooleeyey nafaha dunida dhan marka micnaha sidaan ku leeyahay waxa weeye qodobkan resistanciga la yidhaahdo ama la qabsiga dawadu inay la qabsato nooluhu uu la qabsado waxaa sabab u ah ibni aadamkan sabab u ah xanuun aan qofka haynin dawo aan loo baahnayn baaritaan aan la hubin baa socda idinku marka waxaad tihiin dadkii dadkan badbaadin lahaa waxaad tihiin dadkan dadkii wax u sheegi lahaa dadkii indhaha u ah baad tihiin ilaahay baa idinku dhaarshaye markii aad arkaysid bulshada aad ku dhex jidid say u dhaqmayso waxaa ku qabanaysa waxa la yidhaahdo aad kala ogaanaysaa waa nolosha dadku ay ku dhaqmayaan noloshii la rabay ma ah xanuunada safmarka ah ee waxa la yidhahda bandemiga hadda xanuunka hadda u dambeeyey ee dunida hadda safmarka ku ahaa ee adduunka oo dhan ku faafay waxa la yidhaahdo covid-19 waxaad dareemaysaan dariiqaduu kusoo gudbayey iyo sida loogu hortegayay qof walba maski buu xirtay waayo waxaan wuxuu kusoo gudbayaa waxa la yidhaahdo hawuu kugu soo gudbaya hawada iska ilaaliya
si la mid ah xanuunno waxa jira inta badan soo noqdo wadamada hadda wadamadeena hadda Soomaaliya gudaheeda ee deegaan qaryada hadda aan ku noolahay dadka jooga ay aad u garanayaan xanuunka jiraan ku yahay viruska la yiraahdo ee Soomaaliya Soomaalida ay ula baxday waxa la yiraahdo kadoodiyaha iyo xanuunka la midka waxa la yiraahdo dengue fever ka la yiraahdo labadaba kan ay calaamad gudbisa kanaacadu maadaama xanuunka ay gudbinayso sidee ku dhacdaa kanaacadu inay gudbiso xanuunka malaariyada degmadaaduna hadday malaariya ka jibo waxa la yiraahdo dadka degmadaas sida xanuunka chikungunya viruska iyo dengue fever ku dhacayo ugu dhici lahaa dadka qaar kood baan laga kirin meelaha malaariyadu ay ka jibo ay waxa la yiraahdo pandemic ah waxa la yiraahdo ay malaariyadu ay saldhigato waxa la yiraahdo waa meelaha kale laga yaqaan xanuunada farmasiyaashana u fudud inay soo qoraan in dawada la soo qorana malaariya u badan hal balaas hal karoojo war malaariyadu waa shan nooc noocyaba qofkan ku jira heerkee buu qabaa halkee bay maraysaa waxay cid isweydiinaysa ma jiro keliya dawada malaariyada la qaataa ogaaduna malaariyadu laba stage ama laba heer bay madhaa hepatic stage heer ay beerka joogto iyo heer ay beer ka baxdo unugyada RBC-ga joogto waxaadna ogtiin waxa la yiraahdo malaariyadu dawadu meesha ugu horeysa ay tagayso ay weerareysa beerka inay tahay soo marka aad xanuun qandho iyo madax wareer la mid ah calaamadaha malaariyada ku qabata dawo malaariya kasoo qaadata meel saameynta ugu horeysada nafsada u geysanay xubinta ugu shaqada badan ugu xoogan jirkeena ee shaqada badan haysan inay beerka taago sida awgeed waxaa batay resistance-ga haddaad dib u fiiridiin waxa la yiraahdo dawooyinka WHO markay soo saarayso essential drugs-ka ay ka reebto ama Soomaaliya ay ka saadho waxa la yiraahdo in resistance yahay malaria lamid yahay chloroquine-ka kamid lagama isticmaali karo farmasiyaasheena waa dhoobay qodobkaas marka waxaan u dil istaagay waxa weeye haddii bulshada inteeda wax garadka ah aysan waxba celinaynin oo aysan wax la yiraahdo dadka waxba u sheegaynin oo ayagii aysan waxba dadkii faraynin hadda waxa la yiraahdo ummadeennan waxa loo soo faray kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar ummad midi ugu khayrka badneyd baanahay waxaan ku khayr badnaana waxa weeye wanaagaan isfarnaa xumaantan oo iska reebnaa waa wanaag qofka inaad tidhaahdo dhibaato uu ku jiro ka bax naftisa badbaadisa soo marka haddii la waayo shay baar waxa la yiraahdo reliable lagu kalsoon yahay haddii la waayo waxyaabahan qodobada afartaaba soo baxaya xanuunkii meesha isha uu ka imaanayo the source of disease may not be identified ishii xanuunka uu ka imaanayo si wanaagsan oo sax ah looma soo ogaanayo patients are less likely to receive dadkii waxa ka yaraanaya inay helaan the best possible care or the best and possible treatment duwinti iyo daryeelkii ugu wanaagsanaa bay weynay waayo shibaaristuhu surface-kii adeegii loogu talagalay saxda ahaa ma soo saaray resistance waxa imaanaya laqabsiga imaanaya laqabsiga sababta ku imaanaya maxaa weeye dawadaana qofku uu qaatay markuu waday uu kala jaray waxa la yiraahdo uu ku caafimaad waayey mid kale uu bilaabay uu kala gooyey mid kale uu bilaabay uu kala gooyey noolahan jirkiisa ku jira laqabsiga uu la sameeyey resistance uu la sameeyey dhibaatada hadda jirana waxa la yiraahdo waa dreamisiin waxa la yiraahdo xaalada xanuunka hadda jira koo waxa ka ah waxa la yiraahdo inay jiddo mycobacterium tuberculosis resistance resistance-keeda hadda badan laqabsiga ay dawada la sameysayba hadda badan MDR-ki baa soo batay multidrug resistance-ga hadda jira ee mycobacterium tuberculosis fuciidaas ka badan qof walba waa MDR sababta keenaysa waxa uu kii qaatay baa kala jaray dawadii kala jaritaan kala jarana wuu neefsaday dadkii ku neefsaday hadduu qofku ka qaadi lahaa xanuun caadi ah oo lixda bilood daaweynka nolol weeye wuxuu ka qaadayaa heerka marka uu marayo MDR-ka uu ka qaadayo hadduu dawada MDR-ka qofkaas sii kala jarana wuxuu qaadayaa XDR oo aan la daweyn karin xaalada adag baa meesha ka jira marka laftirkeeda waxay u baahan tahay in la saaro focus kala saaro habeenka cashirkeeda leenaha insha allah hadduu ilaah ka hadli doono epidemic disease may not be identified and xanuunada baahsan ayagana lama ogaadeen identification laguma sameeyeen on time waqtigooda ay joogaan laguma sameeyeen with confidence seekers soo ku jireen laguma sameeyeen afarta qodob baa meesha ka soo baxaya haddii la waayo shay baa lagu kalsoon yahay muxuu yahay marka medical laboratory science cilmiga shay baarka muxuu yahay
medical laboratory science is user of clinical laboratory tests shebarka wax lagu tala galay xaga markii baar ee waxa clinical xaga caafimaadka markii la yiraahdo in tijaabooyinka lagu sameeyo to detect si loo helo diagnose baaritaan lagu sameeyo monitoring and si la mid ah waxa la yiraahdo detectable in wax la yahay wixii la helo oo kadibna waxa la yiraahdo la socod lagu sameeyo anti disease xanuunkina la daweeyo inta soo qabanaya blood diga tissue nodayasha and body fluids ee dheecaanada jirku jira can be chemical analyzed ayadoo la isticmaalayo by means of chemicals baaritaan lagu sameeyo an examine for foreign organisms waxaana laga baaraa noolayaal qalaad oo jirka aan ka tirsaneyn abnormalities iyo isbeddelo jirka ku yimaada this information xogtaas marka ka soo baxdo meesha is then used waxa loo isticmaalaa by medical team koox caafimaadka waa waxa uu isticmaalaan to make decisions si ay go'aan uga gaaraan regarding a patient clinical care taasoo la xiriirta waxa la yiraahdo qofka xanuunsan caafimaadkiisa waxa la yiraahdo in daryeel lagu sameeyo 85% boqolkiiba 85 of medical decisions go'aamada sheybaarka laga qaatana go'aamada la qaato dhanka caafimaadka aan dhahe are based waxa saldhig u ah aasaas u ah on the result jawaabta ka soo baxaysa of clinical laboratory testing baaritaanka sheybaaristu soo saaray soo 10 sababta aan qaadano waxa weeye muhiimadda uu leeyahay lab technician jawaabta uu soo saarayo waxay ku xiran tahay go'aanka laga qaadanayo in qofkaas daryeel loo sameeyo 85% sababta sadan wax yar kaga soo qaado hargabka caadiga ah ee socda iyo xanuunkan COVID-19 haddii sheybaaristuhu uusan kala saarin uusan dhahayn kanna ma haya kanna wuu hayaa qofka xanuunka uu haya iyo kuwa iskuusan hay lama kala garan karo soo marka 85% waxaad dareemaysiin in qofka lab technicianka jawaabta ka soo baxaysa ay muhiim u tahay qofka daryeelka wanaagsan loo sameyn lahaa marka waa maxay sheybaar caafimaad maxaa micnihiisu yahay sheybaarka caafimaad waa midka loogu talagalay in baaritaanada tijaabada lagu sameeyo si loo helo baaritaan lagu sameeyo la tacaalid lagu sameeyo la socosho lagu sameeyo looguna daaweeyo xanuunada dhiigaga nodayaasha jirka ama unugyada jirka and body fluids ee dheecaanada jirka can be chemical analyzed ayadoo la isticmaalayo kiimiko baaritaan lagu sameynayo an examine waxaana laga baarayaa for foreign organisms noolayaal qalaad baa laga baarayaa oo aan jirka tirsanayn an abnormalities iyo isbeddelo jirku yimi this information xogta noocaas ah is then used markii baaritaanka la sameeyo waxaa loo isticmaalayaa ama isticmaalaya by medical team koox caafimaadkaba isticmaalaya to make decisions ee go'aan uga gaara taasoo xiriir leh patient medical care qofkan xanuunsan daryeelkii loo sameyn lahaa 85% boqolkiiba 85 of all medical decisions go'aamada dhammaan laga qaato xagga caafimaadka are based waxaa saldhig ama aasaas looga dhigaa on the result jawaabta of clinical laboratory testing baaritaanka sheybaar ka soo baxaya natiijada ka soo baxaysa baa waxaa looga dhigaa waxa la yiraahdo in go'aan laga qaato haddii marka go'aanka saa u layla qaadanayo aysan meelaha qaarkoodna uusan ka jirin reliable laboratory service adeeg caafimaad lagu kalsoonaan karo dhibtu intee la-egtaa marka soo 4 qodob mararba imaan mayaan soona noqon maayaan waa jirayaan 4 qodob ilaa laga helayo in qofka sheybaaristaha ah ee baaraha ah lagu qaato aqoontiisa iyo wax liyaa kartida uu leeyahay iyo waxa uu markaa samayn karo wixii marka cilmiyo kan baqana waxa la yiraahdo loo kordhiyo oo cilmigu uu badan yahay wax liyaa qofkii seminaris loo sameeyo tababaro loo sameeyo dadaal la geliyo qofkii haddii kaleeto adduuni aakhira waa isku seegaya okay laboratory tests baaritaanada sheybaar what are laboratory tests maxay yihiin baaritaanada sheybaar laboratory tests are medical procedures sheybaar baaritaan haddaa maqashid waa medical procedure waa dariiqad waa hab raacitaan caafimaad intaas ugu sheybaarka baaritaankiisu waa hab raacitaan habraacitaan maxaa la yidhaahdaa waa dariiqada gramsteinka aan ku dhiganay oo kaleeto ismiirka samayso ismiirka markuu qalalo fixi garee markuu fixi gareysid
كو واحد استعماليسا كريستال فايلت حل دقيقو سارنانيا واللغا دقيا بيها لغا دبعينيا ايدين با لساريا واللغا دقيا وحل ساريا وحل يراهد أستون الكهول اما ديكالرايزر واللغا دقيا صدن البرقسيو سارنانيا كدبنا واحد استعماليسا سافرانين حل دقيقو سارنانيا واللغا لجينيا كذال با لغا ترتيريا إيش أفرتن كابل وجه جرينيا إيش أبغال كابل وباريا وحي بلو قاتنا وجرام بوزيتيف وحي جود قاتنا وجرام نيجاتيف تاسا وحي اللي هذا ميريكال بروسيجر راعتان حبرع في مات كاس اللي هذا شيء بارك قدرنا كمدة معنيه حبرعتان كاس S O B وحي يجرا Standard Operating Procedure طريقة عالمي جاه راعتان لجسمي هي عالم قدر هاي مركب بروسيجر هو يحدد انفولف حالة صوحي قصيصة تيستين سامبلس إن باريتان لو سمييو وحيابه تجابة اللو تلقل أو بلاد ديقة يورين كادي أنا در تيشوس إيا نضيال كلاتو أما أنوغي كلاتو أو سبستانس إن دبون أما والحاك لو جيركا إن باريتان لو سمي باريتان عافي ماان مركا شي بار باريتان كيسي تجابة شي بار وحا اللي يريه دا وهاب راعتان عافي ماان علمييسن إنتاس قوو قفك الربا إنو ما عدد اللاب كبرتو You have to learn the procedure of every test وإن أدبرتاه هبراعتان كا دريقاد أولي هاي باريتان والبا يوحا هوسي مالا هدا إنتا برتيد وحا نقوني ساقف كون نجحا كو قوليستا وحا أرادني Why does your doctor use lab? محو دكتركو او استعمالا شي بارك محو استعمالا وهي دكتوركم مكمار مش يباركم حن استعماله. You are to use love tests for help. دكتوركم وحوي استعماله يا شيء باركة. إنه عاونات وحلو. Identify changes in your health conditions before any symptoms occur. Identify إنه أجاهدو changes بدل كويم on your health conditions حالة ضعف ما تكويم حالة ضعف ما. Before any symptoms occur إنت حالة علامات إنسان كسر موقن. Diagnose إنه باريتان أهلو a disease حنون or a condition أو مرحلة even before you have symptoms إنت هذا علامة يلنكوها بلان your treatment إن لقرشيه وحلي إذا هذا دوينتا for a disease حنون or a condition مرحلة إلا قيمه إن لقرشيه evaluate إن قيمان لغو سميه you are responsible of a treatment جواب علينتا أكسميس وحلي إذا هذا دوينتا or monitor إيه وحلي إذا هذا إن لصعد لغو سميه the cause of a disease over time and أسباب توحل إلى الحنون وقت أكو إيماني مركا شي باركو استعمال كيسا دختركو واستعماليو وحل إلى هذو مهمة ده هاس شنط أهلاك لاني دختركو مركا إنو لا باستعماله ومهمة ده كوباد وايو شي باريستوه إيا دختركو ويسكو حرينيه شيء باركو إن دكتور خلأنتس مشقيه دكتور كونه شيء بارك خلأنتس مشقين كريم بدن وأما بدن دكتور قاعدن كرو وجرة أو سمين كره أو حرقية هاي إن لاحيسي هدنا وحياة بدن إنه قاعدو إن أو غفقة عثمة كوسابسن وحكو حرنتا إنه شيء بارس تهودر many factors affect test results وحياة بدن واحد جرة سامين كويشة جوابت صباحيس This include وحياة واحد كليهين Your sex, age قفك جندر كمركاية هاي ميل أو فيميل داء دقوية هاي And مركي اللو ايغا حق الرقا اي حق الدمرك باريتانا بدن واحد جرة واحد ليلة هذو And جندر كويشة واحد ليلة هذو and saameyn u yeeshay HD oo kala kamid way rag waxa uu aanaysiin in ay ka HP badan yihiin xagga dumarka the cause of menstrual cycle sababtuna waxay ku imaadaa inta badan waxa la yiraahdo imaanshaha waqtiga and periodka balotiria HBant hadana waxa la yiraahdo markii dhanka kale aydan kala eego saameynta jawaabaha ku timaada مركان سكر إنه هو دقة حاجة إياه دمركان كرياتيرين تودا وحلى إلى هذا وح نورمال كي بدني هاي رجع وحن ويري هاي دمر أسباب توحى الكرياتيرين ومسألة ويست مرقها وسخة مع دوي لغسوسها
حق يضمر خلاص خم القمة ورجام القوي حق إيش مرك اللي يرهدو المها يركع المها من اللحات كع قف كان جارك يقف كوين اسكو سما هديه حاجة دي قال الله إيهو إن اسكو من ما حق إيش مرك وسامعني واحد أنتي ده واحد عبد إن بارتنا الغارف وسامعني سنكرت أقلع كم ده لو حسوا عند ده حليه سنكرت نسك على معقول هذا واحد عبد سيلا مده كوليسترول كه كم ده حنا ضبير كه كم ده بارتنا كله سامعني أنت بدن لوق على واحد يقفكو إنه إن أسوي فاستنا وقاعدة medicine you take دوين كأقاعدة بقى كم ده سامعني كم جيسن كه كذي كلام كده بدلي كه how will you follow the test instructions إيوه سيد أول نحسن واحد اللي يرهذو إن وهو جانس تد بريتست إنت عن الجواب بارتان كلا سامين كار واحد ترى الوفرة إنستراشن كلا الوفرة فلنت الوفرة سيد أول نحسن أوقع ودو لاب تيس شو محي بارتان كشي بارك محيون لتصينية لاب تيس شو بارتان كشي بارك حكو تصينية whether هدي or not أما your result هدي جواب تادو iya haday samba fall within normal range ay san dhax olin rangeiga aan tirada ayman ee lagu talagalay normal ranges baa sheebaha la isticmaala sala ahaan hadaan ku soo qaato sonkorta waxaa lagu talagalay 75 ilaa 115 inay u dhaxayso normal keda milligram per deciliter waa normal kamar ku degan normal kamarka u degan hadii sonkortaadu ay 75 ka hoosto konton afartan haday marayso iyo marka ay 80 tahay isku qiimo ma marka ay 80 tahay waa weather hadii ay ku jidho waay 75 lagu talagalay haday kon afartan maraysana waa not way ka maqan tahay oo normal kibe ka dhacday haday ka sara madan waa ka si xaq jidhaa not way noqonaysa marka jawaabtu inay ku dhaxjido normal lagu talagalay ee normal lagu talagalay ama kee dhahay ama ka badan tahay baa lagu ogaanayaa wax kala ma normal test values ee qiimaha caadiga ah ama ee oo baaritaanka lagu talagalay are usually given waxa caadi ahaan baa loo siiya as a range heer hada specific number aan ahaayn wax leeyahay number khaas ah mina heer bala garcia heer kal garcia waxa weey intaas ila inta u dhaxaysa hadii jawaabtu soo baxdo waa normal intaas laakiin wixii ka sareeya waa abnormal jawaabta waa sareysa xanuunka waa jira inta wixii ka hooseeya jawaabta waa hooseysa ay hooseeyin baa ku jira normal values because normal values waxa specific number loo siin waaye number khaas oo cayiman loo siin waaye oo leeyahay halkaas halka la gaarsi waxa weey normal values een qiimaha caadiga ah ee normalka ah vary wuxuu kala duwan yahay from person to person qof qof waa ka duwan ragga iyo dumarku waa kala duwan hada hb ga ragga u fiirso 13.5 ilaa 18 u dhaxay halka dumarkana 12.5 ilaa 16 u yahay waxa dareemaysa ragga haday 12 yimaadaan in calaamadaha symptoms ay ku bilaabanayaan wax la yiraahdo een diglaanta ay ku bilaabanayaan dubar kuna day koy toban tagaan calaamadaha diglaanta ku bilaabay salka xabo hoos u dhacay bariglaan ku tilmaamis types of laboratories noocyada sheybaar in many countries wadamada qaar kood there are two main types of labs waxa jira laba nooc oo sheybaar hospital laboratory attached to the hospital and perform tests on patients hospital laboratory sheybaarka uu iska leeyahay isbitaalka generalka ah ee wada guud uu leeyahay isbitaalka dawladda oo kale attached kaaso oo ku xiran yahay hospital and perform kaaso lagu fuliyo lagu sameeyo tests on patients baaritaanka tijaabada ee dadka dhibanaha kanusan lagu sameeyo iyo private mid waxa la yiraahdo khaas loo leeyahay or community deegaanka ee leeyahay laboratory receive samples sheebaradu sheebarku wuxuu helaa tijaabooyin baaritaan from general physicians dhakhaatiirta guud buu ka helaa insurance companies and the company wax la yiraahdo oo kula jira wax la yiraahdo insurance ga ee uu kula jiro baa la ku kala clinical research sites meelaha cilmi baaris sameeyay uu ka helaa health clinical for analysis iyo goobaha kale ee caafimaad uu baaritaanadaas u soo dirsto uu keenay hawe kuwa magdhow kula jira baa laga helayaa oo insurance ga ah
een goobaha caafimaadka laga helaya oo soo dirsanaya dhaqaatiirta guud baa soo dirsanaya waa meel marka bulshadu ay leedahay marka laba nooc baa jiri kara hospital laboratory iyo private laboratory a lot of samples are sent between different labs and common tests baaritaana badan baa loo diraa oo kala duwan shaybaarada oo aan khaas ahayn uncommon It's more cost effective if a particular laboratory specializes in a rare test, receiving specimens and money from other labs while sending away tests it cannot do. It's more cost. Marka loo eego costiga uu ka badan yahay, wuuna ka saameyn badan yahay. Haddii shaybaar khaas ah uu baarayo specialist in a rare test baaritaana naadir oo dhif hadduu baarayo kuwaas oo baaritaanadaas uu helo receiving specimens baaritaanada loo keenayo dadkiina ay dhaqaale ku bixinayaan from other labs markii loo eego shaybaarada kaleeto while sending halkaas oo loo soo dirayo away test it cannot do halka loo soo diray waxa la yiraahdo baaritaano waxa la yiraahdo aan markaan la sameyn karin Okay. Lab departments. Qaybaha shaybaarku uu qaybsan yahay. In many countries, there are many three types of medical laboratory as per types of investigation is carried out. Waddamo badan, there are mainly three types. Waxaa jira saddex nooc of medical laboratories. Shaybaarada waxaa jira saddex nooc. Markii loo eego types of investigation is carried out noocyada baaritaanka ee lagu sameeyay markii loo eego saddex nooc baa loo kala jaraa wadamada intooda badan medical clinical pathology qaybta pathology xanada lagu baaro hematology dhiig baa lagu baaraya histopathology unugyadii xanuunsanaa ee baa lagu baaraya cytology histology waxa weeye nodayaasha jirka markii unugyadu isku tagaan histo waa tissue cytology unugyadii baa lagu baaraya routine pathology xaaladii soo noqonaya xanuunka baa lagu ogaanayaa clinical microbiology qaybta caafimaadka ah ee qusaysaha ilmo aragtida bacteriology bakteeriyada baa lagu baaraya virology qaybta viruska mycology qaybta funguska parasitology qaybta dulinka ama dirisku noolayaasha immunology difaaci baa lagu baaraya serology antibody antigen reactions xanuunadii ay isku tijaabinayaan lagu baaraya qaybtaasna clinical microbiology baa lagu clinical biochemistry qaybtii baaritaanada waxa la yiraahdo noolayaasha dheecaankooda ama dhiiggooda tijaabada lagu sameynayay chemistry-ga baa chemicals-ka baa lagu baaray oo maxaa la ogaanayaa biochemical analysis iyadoo baaritaan la sameynayo la adeegsanayo noolihii dheecaanka si dhiiggiisa loo adeegsanayo kiimikaalo baa la baaray oo clinical chemistry-ga baa imaanaya meesha baaritaanadiisa hormonal assays in baaritaan lagu sameeyo waxa la yiraahdo hormones-ka jirka iyo wax lamid ah soo hoosgalaya haddana waxaa qaybahaas hoos soo hoosgala blood banks dhiigkushubidiba bankyada dhiiggaas hoos galaya blood bank is a separate body blood bankii markii loo eego qayb ka baxsan baa loo xisaabiyaa laab is a laboratory need microbiological analysis waa qayb baaritaan shaybaar u baahan wax la yiraahdo qaybta ilmo aragtida baaritaanada bakteeriyada kale in viruski lagu baaro analyze for infectious diseases waxaan lagu baaraa xanuunada isku gudba xanuunada faafa that may be found in blood kuwaasoo laga heli kara kaliya dhiigga pathology to observe blood grouping taasoo loogu talagalay xanuunada in la indhaindhaya lagu eego blood grouping noocyada dhiigga hematology dhiiggii baaritaanadiisii and cross margin reactions iyo isku tijaabinta qofka dhiig bixiyaha ah iyo qofka dhiig qaataha ah inta aan dhiigga la isku shubin ka hor marka qiimaha shaybaarka saddex qaybood weyn baa loo qaybiyaa laas waxaa soo hoos imaanaya oo qayb ka mid a imaanaya waxa la yidhaahdo qaybtii bangiga dhiig ku shubida what is medical laboratory science maxaa la yidhaahdaa medical laboratory science medical laboratory science sorry scientist science soo aragnay scientist formerly known as medical technologist oo waxaa la yidhaahdaa medical technologist are laboratory professionals waa dadka xirfadleyda ah ee shaybaarka martay who are part of medical team kuwaasoo qayb ka mid ah kooxda caafimaadka of specialist kuwaasoo takhasus u leh who work together wada shaqeeya and determine
go'aan ka gaara prisons waxyaabaha joogtada ah ee la joogteynayo ee markaas taagan extent waxyaabaha baxay oo markaana maray oo absenceiga ah waxaanu nadaaminaha in go'aan laga gaaro xaaladda hal markaa taagan iyo xaaladda wax la yidhahdo dhaaftay. They perform a full range of laboratory tests. Waxay fuliyaan full range heer dhammaystiran of laboratory tests oo baaritaano shaybaar ah. From simple blood screening, ayagoo sameynaya waxa la yidhaahdo blood screening, ayagoo dhiiggii tijaabo marinaya oo baaritaan ku sameynaya. Tumor complex tests. Iyo baaritaano wax la yidhaahdo isku dhex jiro isku dhex dhufan to detect si loo helo disease like cancer xanuunada sida kansarka oo kaleeto coronary artery disease halbowlaha wax la yidhaahdo maskaxda iyo siiyo wax la yidhaahdo wadnaha dhiigga siiya coronary artery-ga la yidhaahdo xanuunada ku dhaca and diabetes iyo sonkorowga xanuunadaas oo dhan in la helo waa xanuuno adag wax la yidhaahdo baaritaanadooda waxaana heerkaas ka qayb qaata oo soo saara medical lab technologist qofka wax la yidhaahdo xirfadda caafimaadka shibaarka yaqaana. Marka qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan waa qayb waxa la yidhaahdo wax badan qof uu ka fahmayo professional code of conduct professional code of conduct and ethics waxaan isla arkaynaa xirfadda markii loo eego waxa la yidhaahdo akhlaaqda markii dhankeeda loo eego ama qawaaniinta akhlaaqda iyo edabta markii la eego xagga profession qofka xirfadiisa markii loo eego code lawga ama qawaaniinta of conduct akhlaaqda markii la eego ama waxa la yidhaahdo an ethics qofka akhlaaqdiisa markii la eego qawaaniinta laga rabo maxaa weeye ama shuruucda laga rabo maxaa weeye waxyaabaha laga rabo waxaa weeye place well being and service of seek above your own interest dig well being wanaagga iyo adeega aad u adeegaysid qofka xanuunsan adiga danahaaga ka hormari qodob kubaada adugu dantaada waxaad ka hormarisaa u adeegidda iyo wanaajinta qofka dhibanaha ah ka hormari waqtigii baa kugu dhacay timekaa bixi lahayd baa la joogaa oo waqtigii ka dhiman yahay qof xanuunsan baa soo galay ka hormari waxa layaa danta adu aad leedahay danta qofka xanuunsan be loyal daacad noqo to your medical laboratory professional xirfadda caafimaad ee aad taqaanay shaybaaristaha daacad u ahow by maintaining high standards of work and by improving your professional skills and knowledge adigo oo joogteynaya and high stand heer sareeya shaqadaada ku joogteynaya minaha adoo heer shaqadaada hormarinaya and improving korna u qaadaya your professional skills xirfadaada adigu aad leedahay kor u qaadaya and knowledge iyo cilmigaaga minaha daacad noqo shaqadaada joogtee xirfadaada mar walba markaa sida dambe kor u qaad work scientifically si cilmiyaysan u shaqee with complete honest adoo si dhammaystirin oo daacada u shaqeynaya dunad misuse your professional skills ha ku xadgudbin xirfadaada adoo aad leedahay or knowledge ama cilmiga adoo leedahay for personal gain inaad qof aad kaga heshid wax la yidhahdo faa'iido aad kaga heshid tusaale ahaan waxaad arki doontiin qof intuu kuu yimaado baaritaan iska leh intuu lacag kuu dhiibo ku dhahaya waxa la yidhahdo iida deji ama baaritaanka si fiican igu baar waa arkay boqolkiiba boqol anig waa isoo maray intuu qof iisoo galay anoo shaqaynay intuu lacag ii dhiibay uu yidhaahdo dadeji baaritaankan ama si fiican uga shaqee waajibka qofka uu leeyahay waxa weeye shaqadan aan qabanayo waa shaqadeedii lacagna anaa ku qaata lacagkaagama baahni waxaad ogaanaysaa haddaad lacagtaa qaadatid aada qaataa tahay laaluush qaataa tahay kan bixiyey iyo kan qaatayba nacalad ha ku dhacdo laaluush qaata saas anugu ma dhihin
حق ديني المخلوق أيوة نعلدي نعلدنا وح عادي ما هو حمد إلهي كف جو صامرك وح عدوه دنت هذا حكو حد جد بنحرف ضد أضي علمك عضو الله ذاك واحد جد سياد وهش بارسنال جيم فإذا سياد وهش نيف تيك anything from your place ماش أخش خي صاحب حك قاعدا مش شغل على حك قاعدا وح أضي قاعدا الله هين حك قاعدا سكيل على قلب قاسم do not disclose to a patient or any authorized person the results of your investigation. Do not disclose. مرنا يسندعين واحد اللي يرهدو دوانش and ودحية to the patient محا ديسكلوسك اللي يرهدا ديسكلوسك واحد اللي يرهدا اذين او خلات اما انا كشفتد انا اشيكتد انا اتكهد الشد با a patient قف لبناه جوابك صباح انا اشيكتد or any unauthorized person اما قف واحد اللي يرهدو an authority اد اوله اذن اولهين واحد اللي يرهدو ان واح امر اد اولهين جوابتيس منها do not disclose هكشفين to a patient قف هكشفين بناء or any unauthorized اما قف اذن رخصت اولهين و اذن اولهين واح اللي يرهدو وح أمر عاد أولهين the result for investigation جوابت أساس على دي هكشف مخف كان حنون هلس قبا هبل HIV and AIDS مقبا حد يكون جيست وحاس حاول يبعتينا سادة جواب كش حنون كإلهي بكردي إلهي بأو كان هذا إلهي سو كان وهو كان كان مرك أخلاق ذا يا قوانين شيء بارك كمد ما قلب نوع عاس تريد your result and mare adu jawaabaha associated and your patient information ee xogta qofka waxa la yiraahdo in dibanaha aad u leedahay with strict confidentiality si adag wax la yiraahdo kursoonida wax la yiraahdo u mare u xadi na gacanta ku dhig aanaysan si adag kaga bixin promote health care kor u qaadtaan ku samee wax la yiraahdo in adeega caafimaad daryeelka caafimaad and prevention iyo kortaga and control iyo sida loo maareeyo laha of disease xanuunada follow safety precautions adiga laftirkaaga u hoggaansan safety precautions and badbaadada waxa la yiraahdo in habka badbaadada safety precautions hawaye safety precautions ka adiga laga rabaa inaad in u hoggaansantid adu waxa laga rabaa adiga in aad habka badbaadada taxadarka in adu adu ku badbaadin and know kad ogow how to apply first aid iyo sida aad u qaban lahayd gargaar degdeg ah ina naftaada mar walba toba waxa la yiraahdaa inaad badbaadis oo yaalayaasha axirtid in gloveska axirtid jaakadii axirtid habka badbaadada waa inaad adu atqaana waxa la yiraahdaa dariiqada loo marayo aan garan ka daa inaad sida gargaar degdeg ah loo bixiyo do not consume alcohol حعبن حقاذن الكحول or any substance during working hours وقت شغلة كتجد سخران هاي سكدين on when an emergency standing by أمرك أدوح لي هذا حالة دق دقة التاقن تهي هاستعمال use equipment and laboratory wear is correctly واستعمال قلبك يوحيابها للاضاء الشبارك يالا سيصحان and with care يسيد دريال الله واستعمال شيء نرى الله لو ترى قلي هدو دون يري هاي كوري هاس إن لقبته لقي إلى إنه هذه كادع إن سدري الله استعمال لو ترى قلي نود waste reagents دو هذا شيء بارك تعالها خسارين ها إسك استعمال حدادين وراد laboratory supplies أما هيا بحك لأي شيء بارك لي هاي حدادين وها مسيوسة خصمان عشر كان مركو حقو ترى قلي وح عشر مهمة تربينا قادتين وح لي هذا وح نديب يسوع حسوسيه ان ارديان ادغم هذا العلم يا بقول
waxa la yiraahdo qaybahana inaan hore idin siiyaan rabay caawiso cashar noo soo dhamaaday. Soo dhawaada wixii su-aala insha allah hadduu ilaahay yiraahdo casharku waxa la yiraahdo intaas nagu egyahay. Hi.